الله يا مسلم يا الله يا بدون هاي بريسيتا نام هذا هاي دو واو عدن نكت وعدن مكتي يادي وحيم إنسان ويجي صوت ببوت كبي كي جبين طلاب تيجي فريسة تبي بيسا يقول حجس مركا إذا الله شيخ كيستا ما ترتو أفنو ما قرنيو الله اسمه فانية وحنا يقول دقي بام ده أنا وصلنا يقول يقف عدي يقول ما تجين عربنا نقطة أنا كيا إن الساعة سو هاي سنة بدل وادل كان ندت كان بلوغ بلوغ ضاي من ما هي وادل سبورتيف عيار سام بيجي ورد سو بيجون بس أي قدر تورت أنا يقول نقص كي يقول دقي هاد بيه طبعا قر لقي أيام ماشي كا يلا يقص صار مرة بام كودا نسوم علي وعليها علي ما بعرف كربا حتى waxaan kariyay kolkii inaan ka talaabo xuduudku wuu ii dhawaayay oo Mareykan iska galo anigu halkan aan ku dhashay ku koray wixii wax barasho danina adduunka ma soo koobay in igu filan waxaan islaay waad baratay mar hada biyaha ku cabayde dal iyo dibad ba meeshii aan tagana wax barashada iga kala gooday xilligi dagaalada oo dhulkan ka dhaceen meel walon tagay ba waan ka sii kororsaday waxaan ahaa aanu dadkii dhulkan markuu dagaalku ka dhacay qararay ee qaxay muqdisho tagay muqdisho aadan tagayna dagaalkii labaad ee kala halka ay ugu dhacay ee Soomaaliya ba ku kala qaxday 2019kii waxaan ahaa dadkii diyaaradahii Soomaaliya ee Somali Airlines qaxay dad ba ku qaxay ku yaacay moqtay wala kala boobayo dad nabadgelyadu markay halawdo nacni wax waliba waa dhag la qabta ma laha dad galab yaacay un baan arkay aniga bas madiina u saaran oo kadinka airport-ka aanu mareyno markaas la yidhi oo dad madaficda dhacay iyo waxa dhacay ma maleysan karto dhulkaas isugu gariiraya xaguu tagaysaan baa la yidhi oo dad way baxsanaysaan balan dadkii baxsan iyo magees ka raacay diyaaradaasi way nala duushay laakiin transit kuma isicin xataa talyaaniga nala sii fadhiisatay Switzerland bay nala tagtay Switzerland markan ku degnay oo diyaarada kala Somali Airlines tuleedayna airport-ka gees laga dhigay hasan noqotay Soomaalidan deymi ka badhaysaa noqotay ma ahayna Soomaali la jecel yahay oo yacni marka dunida ba qaxuntigeedu ku cusub yahay ayaanu ahayn diyaarad baan naga qaaday aniga iyo Soomaali kala farbadan waxaanu ka degnay Canada magaalada waxaan adu gobolku waxa Ontario magaaladuna waxa ay Toronto sama garanaysii marka magaalo kale oo iyaduna waxa jirtay xagga xuduudka ee u dhaxeeya gobolka New York iyo waxa darisa iyo Ontario ayaa darisa halka waan gaaray laakiin markii aanu meesha tagnay qaxunti baan la qoray adigu xitaa cunto bisil baa meenana ugu karin jiray mararka qaar kood markii dambe qof walba xurriyadiisa loo sii daayo laani wax la yiraahdo laani baa la siiyay oo yacni ana sharciyi xitaa hoose ku qaadanin marka aniga magaalada idid intii aan aqaqaanay marka aan socodka igu bartay qof Soomaali oo markad in badan socoto ay qof Soomaali ah arkaysi mid kale English dad xitaa dhulkan ku baratoon marka ka qalin jabin intii halkan aad buru baraa ku lahayd dibadda kama shaqeyso moqtay Canadana waa luqad qaybna waxay Faransiiska haysan jiray qaybna Ingiriiska ayaa imkadan xukuma boqorada guud ee wadanka xukuntaana de waxa weeyaan ku weyn Elizabeth iyada iyo Australia iyo saddexda iyo UK saddexda boqorada Ingiriiska baa wada boqorada haddana mid walba uu madax bannaa iyo lacag gooniya iyo wuxuu leeyahay raisul wasaare gooniya moqtay marka halka markay marayso ayaa subax aniga oo meesha wabiyada ku badan wabiyay leeday marka oo wabiyada wada barwaaqo nimcadu istuul baxday waxaanay leedahay meelaha xadiiqado hood halkan ila dhaqtarkii weynaayo kalo iska banaan oo waxa jira geedo waaweyn iyo kuraasi iyo wax iskaga wada dhaxrkamiin oo la iskaga nafiso yacni dawaad dad nolol iyo raaxo isugu tala galay waxa jirta fooqyo dhaadheer oo xafiisyo oo dawliya laakiin qof walba markuu buuq yar dareemo uu ka soo baxaya halkaas uu cafeteria ka soo qaadanaya kursigan iyo miiskan isku rakiban ee geedka hoostiis iska fadhiisan iyo cidiisii buu la hadlaya cid ka kaciyo ka dhaqaaq midna oranaysa ma jirto marka idan la sheekaysta ma jirto afna ma garanayo suma garanaysii walaal la isma faaniye dabadeedna intii yareed hawariyoodii iyo waxaan xitaa hawariyoodu qudheeda ayaa markad ingiliishka rasmiga ah waa lagu dareemayaa afransiiski sabaa sababiyan tan lafteeda waa lagu dareemayaa inaanad u dhalan oo qof jajabsanaya aa tahay marka gabadh baa meel ku fadhida geed yar jirridii bartanka laga gooyay oo wabiga girgirkiisa ay fadhida marka wabigana iyada in yar wado oo cagta saa loo mariyo ayaa iyada xaggan ka xigta
bal aniguna xagan banaanay de dhirtiya wax baliba ka xigan mar maan sodanay anigoo wabiga saan u daawanaya ayaan luuq yar marisay intaan horta iyadaba gaarin bay igu tiri sabax markaas aan ku tiri sabax sababiyan een waxay igu tiri nabaday anoo waxaan ku tiri waa la fiican yaad ugu ma fiicantay moqtay een markan in yar cagta dhaafiyay un ba gabadhii iga soo darajaysato saaliin un bay tiri waa mar kale nabaday anoo waxaan waniga imka walaal ku salaamay toban dhagaxo daran dooriya dam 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 waatay ku garaacday allah yaa muslimay allah yaa badoodnaay bari siitaan amhaad ahayd waa cadaan naqtu waa cadaan moqtay gabadhii aniga iyada ma isqabsanay dadba meesha iskaga soo dalxiiso dhulka iska joogjooga markaan aniga iyada isqabsanay inta qaylinayo ilaa carada malihi qofkan cad ma garanayo waxaan ay ugu dhagay ba madan aan wasasanay waligaa qof cad ay iguma dhigin carabna noqotee anagoo in isa isu haysana un beddelna waa dhulkan dadkan aan buluq buluq uday maane maahe waa dad sportif ciyaar saan bay wareejiso wabigu ma saay ugu dhaxturto iyada iyo ximaysana way iga soo dabaabtay gabigay gabay inta laabtay tayga fariisatay biisa ay ku xajisay biiba ay dulmaray xalla wixii umad ku dalxiisay meesha eeda soo dabaal tagtay ahad bay ahayd ayaa gabadhii iga dulka cisay anigoo naqaskaygu dhagan yahay hoode biihii toban goor liqay ayaan meeshii ka iyo laga soo saaray shaqsi Soomaaliya meesha soo koroosan guur wari qabta naagta stationkaygeeya stationkii walma stationkii yaanu waa deena saldhiga moqtay adiga kala boosta ii geeya war boosta ii geeya sanba laygu yiruu adi maxaa meesha ku soo mariyay dadka marayaan gamidayn gabadhan looma soo dhawaado way waalantay baa ilaada maxaa meesha ku soo mariyay naag waalan bad meesha ugu timide hadaan nafta kaaga goyn ilaahay ugu mahadna anigoo biyihii dhoobaday saa u wada galay in la qofoobi lagu dhex tuuray baan ahay ayaan waxan ku uri aan ka soo baxay gurigi baan imaan anigoo daandaana oo gabigay guban qasay ugu dhageyn meeshan uun baan idi meeshan baan sidiin sida lagu galay keedi fayoobana muxuu ku yeeli ki waa laaba sidan ku yeeli markii xafiiskii waxan tagay arrimaha qaxuntiga iyo dadka in socotada migration ki baan tagay laanti kale qaxuntiga lagu wareejiyay baan tagay mar raba baan ku dhaano Soomaaliya ugu celiya ee celiya maba arki karaba hata waxaan kariyay kolkii inaan ka talaabo xuduudka wii dhawaayay oo Mareykan iska galo waan kariyay hadana garatay maba joogay baan aradii bay qaatay xamar baa la iga dajiyay xamar lafteedii baa la iga dajiyay sidii bawda wayse soo ma garanaysi xamar baan ka dagay waxaan soo raacay kolonyadeena Umar odagii Umar ta qaalin oo soo raray ee Soomaalidii ee qoyi u dhalatay ee soo maraysay baladweynaha dhulka tabay taba rafaadkii baan haddana cagta soo galiyay baladweynaha soo marnay adoo Ethiopia soo marnay laba bilood baan soo dhaxnay ilaa ay maanta laamayaan la sameeyo roogada Ethiopia marka dhex socoto bariga bilad dhan baad dhaxaysay